xubinta u dambaysay aan barnaamijka kusoo qaadan doono ayaa waxay tahay daawade maxaad ka taqaanaa kiliyitaliyaashii caalamka soo maray iyo noocyada ay isticmaali jireen iyo mabaadiida ay aaminsanaayeen. waxaad kaga bogan doontaa xubintane nagahantiya. Tani maxaad ka taqaanaa kiliyitaliyaashii caalamka soo maray? waxaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan kiliyitaliyihii rajiimkii soo maray gobolka geeska afrika, gaar ahaan jamhuuriyaddii la isku odhan jiray soomaaliya, waa mudane maxamed siyaad barre, kaasi oo saameyn aad u ballaaran ku yeeshay caalamka iyo guud ahaan bariga afrika. haddaba haddii aynu soo qaadanno maxamed siyaad barre, waxa uu ku dhashay gobolka gedo, gaar ahaan caasimadiisa garbaharay, taasi oo kaga baxay dugsigiisii hoose. sidoo kale waxa uu wax ku bartay degmada Luuqa ee isla gobolkaasi oo kaga baxay dugsigiisii sare, waxaana uu ku biiray ciidamada militariga, kaasi oo ka gaadhay heer sarkaal sare 1976-kii oo wakhtigaasi ahaa ra-iisul wasaare maxamed xaaji ibraahim igaal ayaa darajooyinkiisa kor loo qaaday. sidoo kale 1996-kii ayaa inqilaabkii militari ee suurta galay uu ku guuleystay rajiimkii maxamed barre, kaasi oo ku dilay madaxweynihii dowladdii la isku odhan jiray soomaaliya mudane cabdirashiid cali shermaarke, oo uu ku dilay caasimada gobolka sool ee laascaanood oo haatan ka tirsan dalka jamhuuriyadda somalilan. wakhtigaasi kadib waxaa dalka toos la wareegay rajiimkii maxamed siyaad barre, kaasi oo ku dhaqmi jiray nidaamka loo yaqaano hanti wadaaga cilmiyaysan. nidaamkani ayaa uu soo dejiyey wakhti yar kadib markii uu xilka hayay. sidoo kale nidaamkaasi ayaa waxa uu dhigayay waxaa ka mid ahaa shuruudaha uu dhigayay in la qabto in toddobaadkiiba hal maalin in la nadiifiyo magaalooyinka dalka guud ahaan sida ay u dhan yihiinba. sidoo kale waxaa la isticmaali jiray nidaamka loo yaqaano iska wax u qabso, kaasi oo qasab ku ahayd mudane iyo marwa kasta oo goobta shaqadu ka socoto ka agdhow inuu ka shaqeeyo goobtaasi, waana lagu guuleystay nidaamkaasi inuu socdo. hase ahaatee waqti dambe waxa uu rajiimkaasi faraha la galay awoodda ilaahay iyo amuuraha uu ilaahay ugu talagalay koonkani, waxaana uu maalin cad ka sheegay inay ragga iyo dumarku siman yihiin dhanka diinta marka la eego sida dhaxalka iyo wixii lamid a. hase ahaatee sida aynu ognahay ilaahay ma simin ragga iyo dumarka toonaa, laakiin cuqubadaasi waa ta keentay inay burburto midnimadii soomaaliyeed iyo wixii la isku odhan jiray jamhuuriyadda soomaaliya. 1982-kii laga bilaabo waxaa bilaabmay dabaylihii xornimo udurirka soomaaliyeed ee sanam, kuwaasi oo dhib ku noqday rajiimkii maxamed siyaad barre uu kana tallaabsan kari waayay arrintaasi. awood badan iyo muqoonin badan oo uu ku qabtay iyo gumaad aad u ba'an, xasuuq dheeraada oo uu ku sameeyey shacabka somalilan oo wakhtigaasi loo yaqaanay gobollada waqooyi, waa uu ku guuleysan waayey inuu jabiyo jabhaddaasi. hase ahaatee 1991-kii waxaa toos u baaba'day meeshana uga baxday dowladdii dhexe ee soomaaliya, taasi oo uu majaraha u hayay maxamed siyaad barre. taniya wakhtigaasi waxaa bilaabmay dagaalo ku saabsan nidaam qabyaaladaysan, beelo, iskooxaysi iyo maleeshiyaad iyo wax kale oo lamid a. haddaba daawadayaal, rajiimkii maxamed siyaad barre ayaa aakhirkii ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, taasi oo uu ku tegay baxsadkii uu kaga baxsaday jeneraaladii la dagaalamayay ee ay ka mid ahaayeen jeneraal Cidiid iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kuwaasi oo baadi goobayay muddo aad u dheer. hase ahaatee uu ka galay magangelyana weydiistay dalka Kenya. waxaynu intaasi kusoo koobi doonaa xubintaasi ahayd maxaad ka taqaanaa kiliyitaliyaasha caalamka, kuwaasi oo aynu kasoo qaadanay kiliyitaliyihii soo maray geeska afrika ee ka tirsan gobolka bariga afrika, gaar ahaan jamhuuriyaddii soomaaliya, rajiim maxamed siyaad barre. waa tahay daawadayaal, xubintaasi ayaa gabagabo gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkeenii googooska.